maamulka saint kalood ayaa wuxuu doonaya inuu dib u casriyeen ku sameeyo faras magaalaha ama wax afka qalaad lagu yihaahdo downtownka si ay sare ugu sii kacdo bilicda magaalada maamulka magaaladan ayaa wuxuu gobolka minnesota ka codsaday lacag gaarayso boqol milyan oo dollar si loogu dhiso marin webiyeed ay dadku magaalada tani si wanaagsan ugu lugayni karaan cuduuqa magaalada santkalod deve klis ayaa sheegay in magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka sida deg dega ama xawaaraha le u korayo isla markaana ay ku nool yihiin bulshooyinka kala duwan ee minnesota dave clas ayaa sheegay in ujeeddada ay tahay in kun guri lagu daro bartamaha magaalada isla markaana ay tahay sababta uu lacagtaasi uga codsan doono baarlamaanka gobolkani marka uu yeesho kal fadhiga soo socda downtown st cloud in the heart of downtown yuprobablyheard alotor seen a lot in the news about a binding request that the city of st cloud hasto the state o minnesota hundred million dolars toreallyhelpwith the connectivity uave uh, got uh, railroad tax on one side ue got highway twty three the missssippi river uh, the connectivity to lake george we're really looking at the public investment to entice and actually leverage over a billion dollars in private investment to downtown lacagtan ayaa waxaa lagu qabani doonaa mashaariix dhowr ah afarta sano ee soo socota si loo helo goobo badan oo badqab ah oo ay shacabkana lug ku mari karaan gudaha downtownka haddii lagu gilaysto in la helo dhaqaalahaasi waxaa markaasi la bilaabi doonaa wejiga koowaad ee mashruuca dhisitaanka goobahaasi sanada inagu soo aadan ee labada kun iyo afar yo labaatanka kliis oo ku dhawaad siddeed iyo toban sano duq ka ah sanklood ayaa lagu ammaanaa in uu fuliyey mashaariix horumarineed oo muuqda waalidiin muslimiin ah ayaa waxay sheegeen inay carruurtooda kala bixi doonaan iskuul ay ku eedeeyeen in lagu faafiyo waxyaabo liddi ku ah diinta suubane islaamka waalidiintan oo ka mudaharaadsan buugaag leh sawirada ficlada qomoluudka ayaa caruurtooda ogaareyso ilaa labo boqol waxay toddobaadkii horey ku hayeen guryaha sida uu daabacay wargeyska sahan journal caruurtan muslimiinta ah ayaa ka mid ah kun arday oo wax ka barato iskuulka devinci acadimi oo ku yaallo hamleke ee minnesota shantii ardayba mid ka mid ah ay wax ka barato magaalooyinka mataanaha ee st paul ee minneapolis ayaanan aadin iskuulka toddobaadkii aanu soo dhaafnay waalidiintan ayaa waxay dalbanayaan in iskuulka uu joojiyo isticmaalka bugaagta l g b t q boqol iyo afartan ilaa boqol sagaashan laba arday ayaanan tegin devinsi academy laga soo bilaabo lix iyo labaatanki bishii sebtembar agaasimaha fulinta ee dugsiga holyfishir ayaa u sheegay wargeeska sahan in maqnaashaha ardaydani loo malaynayo inay la xiriirto arintan inkastoo ay jiraan arday kale oo ku maqnaa dano kale bugaagtan ayaa waxaa la baraa ardayda dhigato qaybaha xanaanada ee devinshi ilaa fasalka shanaad si meesha looga saaro eexda ku aadan manhajka fisher ayaa shan iyo labaatankii sebtembar waxa uu guddiga iskuulka u sheegay in ujeedada bugaagtani ay tahay in caruurta laga caawiyo in ay si habboon u fahmaan kala duwanaanshiyaha da'da boqol iyo labaatan buug oo ay iskuulka ugu deeqday hay-ad maxali ah oo aan nacfidoon ahayn ayaa waxaa ka buuxo sheekooyin ku saabsan dadka soo galootiga ah caruurta iyo dadka qabo baahyaha gaarka labo ka mid ah waalidiinta muslimiinta oo magacyadooda ka gaabsaday ayaa ku dooday in carruurta la baro casharada ku saabsan l g b t q ay xadgudub ku tahay xuquuqda waalidnimo mid ka mid a e labadani waalid oo imaam ah ayaa sheegay in falka qoomuluudnimada uu dembi weyn ka yahay dhinaca diinta islaamka kadib afar cisho oo ay ardaydanay iskuulka ka maqnaayeen ayaa waxay fasaladooda dib ugu laabteen labadii oktobar maamulka iskuulka ayaa qorsheynaya in la sameeyo guddi ka kooban waalidiin kaasi oo dib weygis ku sameyn doono arinta muranka dhalisay kulanka dhici doona saddex iyi labaatanka bisha oktoobar nin ka tirsan shaqaalaha dhismaha wadooyinka ayaa la dhigay cisbitaalka kadib markii uu jiray gaari u kaxaynayay nin lagu eedeeyey in uu cabay khamri ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka minnesota ayaa sheegay in shilkaasi uu abaaray koo iyo tobankii baraqanimo ee maalintii jimcaha uu ka dhacay jidka weyn ee soddon iyo e shanaad ee ku yaallo paine county gaar ahaan halka u dhow henkley james karry oo lixdan iyo afar sanno jir ah oo kana soo jeedo magaalada edina ayaa ku sii jeeday dhinaca waqooyi oo uu ka socdo dhismaha jidka markii uu gaariga ku dhufanayay joseph lagnagng joseph ayaa waxaa soo gaaray dhaawac fudud waxaana loola cararay dhakhtarka esentia health ee ku yaalla saniston daawada waxaa intaas inoga dhan warbixinadii aanu kaga keennay magaalada sankalori magaalooyinka kaleete jaarka la'ah waxaad ka daawanaysay xidig t v waxaa kula socodsiinayay anigoo ah faysal isxaaq faysal jabati dhanka farsamada waa moxamed jaamac تاني انت كوكو برنامج كامل دام إلى هدو رب إدمه نبات جليو